بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة إيه برنامج كيني عن تكرس محاد كتقانا هو يهيد إيه دقن ما أنت واحد سمي السلي داخل كليدو يالا برد مرق بطاطو لقى سمية سوب بطاطو سوب وكانوا حين تسي هذا وحيابهن كسمي السنة وبردو لبا حبو بردا iyo xabad weyn oo dabacasa ama kaarot basal iyo 3 xabo oo toona sonkorta brownka ah 2 qaado oo waaweyn iyo milix iyo filfil double cream waxa la yiraahdaa caano subag iyo butter waa subag loo marka waa ka maanta inta isku darsanayna waa classic soup af Soomaaliga maxaa lagu yiraahdaa waa maraqyada ugu fiicnaa ama ugu sareeyay waatan hadda 3 qaado oo subag baan halkan ku shubtay digsigii iyo khudradii afartiba waan isku daray mar kaliya waxaan rabaa inay ii yara shiilanto shiilimaadku wuxuu ka caawinayaa dhadhanka sirtu waa dhadhanka Soomaha marka waa taas waxaan aad wax xumo idin daba maray koob iyo bar biyo baan ku daray iyo milixdii iyo sonkortii halka afkan idinka sheegaya way idin daba martay aad baan uga xumahay marka hadda karsiimadiisi waa diyaar wuu bislaaday in yar baan rabaa inay yara qabowdo marka kadibna aan shiido marka hadda waxaan sameynayaa waan shiidayaa ama waxaan dhahayaa blendadii baan ku soo shubay marka waa tan ku yara qabowda because waxay ka biyaha hadii xoog u kulul yihiin ka dilaacin kartaa mashiinka marka waxaan sameeyay waan yar dhigay ilaa 20 daqiiqo iyo qabowday waatan hadda waxaan ku soo ceshaday digsigii markaan ku soo ceshaday waxaan ku darayaa hadda caanihii waa double cream waa caanihii adkaa af Soomaaliga waxa la yiraahdaa baan u maleynayaa caano fadhi waa caanihii cuntada loogu talagalay in wax lagu kariyo 2 qaado kaliya ku soo darsaday filfishina waxaan ku darayadana markaan shiiditaanka dhameeyay u dambeysay bilindaha iyadoo ku dhex jirtaan ku shubay filfilka waxyaabaha qaar hadaad miskaraysaan aad baan uga xumahay afkaan idinka sheegaya waa kaas Allahumma musta'an hadda waan soo diyaarsanaynaa weelkii baan ku soo shubaynaa waa ka weelku shubkuna qofka loo diyaarinayo bay ku xiran tahay 4 qaado ama 2 ama weydinka intaas waa la isuma sheegan dawaata idin soo diyaariyay ma sha Allah afurka suxuurta labadaba way ku fiican tahay rabadaan wanaagsan baan idin leeyahay mar labaad waa cunto aad u qiimo badan idinkuna markiina tijaabiya aad baan idin salaamayaa rabadaan wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh